ce nu știu. Okay, ma. In ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku amaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu koob ka yahay in kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku jiro la adkeeyo in sida daraadeed maanta saacaddu markay ahayd sideedii ama laba saac labadii duhurnimo ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed u yeeray waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yiraahdaa xildhibaanada amnigooda xasilintooda iyo nabadgelyadooda marka ujeeddada intaas ayay ahayd dhib kale ma jiro maxaa la yiraahdaa waana shaqadeena waaye booliskan wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada marka si khalad ah ayaan loo fahmin dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay waa amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed booliskana uu hoos tago wasalaamantiin arrimo siyaasadeed oo qalalaasa siyaasadeed ayaa jira taas xaalad maxaa la yiraahdaa siyaasadeed waaye hadda annaga waxaan marka meesha aan joogno waxaan xaruntii booliska joognaa qaab amni ayaan idan kala hadlaynaa wixii kale oo tafaasiil oo arrimo siyaasadeed ah hay-adaha siyaasadda ayaad kala hadlaysaan laakiin annaga waxaan idin sheegaynaa ka wasaarad amni ahaan amarkaas annagaa bixinay taliyaha booliska siinay aniga ayaa bixiyay wasiir dowlaha wasaaradda amniga ah ujeeddaduna waxay tahay sugitaanka xarunta baarlamaanka uu ku shiro dhinac siyaasadeed ma raacno laakiin waxaanu fiirnaa oo keliya konseenka la soo jeediyo taliyaha baarlamaanka afar habeen ka hor waxaanu ku shirnay guriga guddoomiyaha Jawaari wuxuu muujiyey konseen uu leeyahay rasaasta igu yar kan wey xaaladan maanta taagan markaanu qiimeyno aanu fiirino siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliska inuu tallaabo qaado kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay ciidanka aanu keenay waa ciidan takhasus leh waa ciidanka birmadka booliska dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojino ciidankaas kusoo xoojino ciidan kaloo birmada intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oon ka saarno waxay naga tahay xoojin teeda kaleto ciidanka booliisku ma aha ciidan faction uu adeega maaha ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xildhibaanaduna waa xildhibaanadii matalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waajib muqadas ah tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgeli ay ku jirto ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya maxaa ciidankan meesha looga qaaday ciidanka ta meesha laga qaaday ciidan military lama keenin ciidan niisa lama keenin ciidan amison lama keenin ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah waa